qisadan waxa la dhaa waxa dhacday 1988kii dadkii kale waxba kuma noqonay inaan kiiraaba dhaawacmayo dhaawac ishiisa u beelay baa soo gaaray oo muraayadihii soo daatay ayaa ishaamida ka gashay inankii yaraas qoyq oo caanuga ayuu ishi beela hooyadii dhaqtar bay la tagtay waxa la sheegay ishan inay saaris tahay waxa la dhahaa qisadaas sidii aanu aan ku maqlay ishiiday u saartay midig inankii yaraa ishi midig gelis inankii yaraa uu weynaaday isagoo labada indhood balay buu weynaaday isagoo hooyadii baa ilmaheedii markii dambe u saartay ishiiday ishi u saartay qisadan waxa la dhahaa waxay dhacday 1988kii haa marka dhulalka carabta ayay ka dhacday waxa la dhahaa wiil ayaa hooyo ayaa wax dhashay wiil qura oo aabihiina aanu noolayn isagoo qura ayay dhashay haa marka keligii bay dhashay isagoo yaq oo aada u yaq ay gaadhi taraaga la raacay gaadhigii taraaga ay la raacday baa iyagoo ay marayaan meel marayaan oo gaadhigiina islaantii shirkii ku jirtay ayuu gaadhigii maqaadir ku timo u dhaca dadkii kale waxba kuma noqonay inankii yaraaba dhaawacmayo dhaawac ishiisa u beelay baa soo gaaray oo muraayadihii soo daatay ayaa ishaamida ka gashay inankii yaraas qoyq oo caanuga ayuu ishi beela hooyadii dhaqtar bay la tagtay waxa la sheegay ishan inay saaris tahay waxa kaloo xala maxaa jira dee in ama ila geliyo oo sistamaad kale dee ama gurub loo geliyo noqoto waxa la dhahaa qisadaas sidii anigu aan ku maqlay isheeday u saartay midig inankii yaraa ishi midig gelis inankii yaraa uu weynaaday isagoo labada indhood balay buu weynaaday isagoo hooyadii baa ilmaheedii markii dambe u saartay isheeday ishii u saartay marka ishii midig markii u saartay isaguna wuxuu koray ilaa ma ogey isagoo il leh hooyaduna dee wadagto wax kasta iyo dhib kasta ay kula soo martay inuguma faanto ma dhahdo dee waxaadan kula soo maray waxaadan kula soo maray wax kasta inugu dulqaataan inankii yaraa markuu yar koray waxbarashii geysay waxay ka dhistay aqoontii waxay sheegtaa hooyo wax hooyadaas waxay tidhi waxay ka shaqeyn jirtay hiibli hilibka iyo waxyaabaha hilibka markay kasoo shaqeyso muqumad gaaraysa min jirtay isaga muqumadiisa waxaasi siin jirtay way dar yeeli jirtay duruuf ma arag jirin wuu qurux batay wuu dhismay waxbarashadii uu iska watay iskuulkii khamiisaa kusoo booqataa bari si xaalkiisa ay u ogaato is dhahdo bal wuxuun ku sugan yahay inankii uu kara haystaa islaanto dhallinyarta waxay ku dhahaan ku dacaadayaan hooyadaadii ishala ayd baad imanaysa maadaama hooyadaa ishale ay imanayso inankii wuxuu sugan islaantana may dhimata oo may kaa tagto ardaydu watan ku dacaadanayaan hooyadii iyana way ogtahay inankeedu inuu kara haysanayo macalimiin xitaa ka waramay aqoontiisa uu fiican yahay heerkiisa way daba gashaa wax la sheegay inankii inuu heer gaadhay wax bartay calaa kulli xaal inankii inuu heer uu gaadho jaamacad dalka ilaah u aaday uu macal hooyadii ka googooso gabadh kale guursado oo isdhaho dunida uga taajir hooyadiina markay aragtay inay gaboobayso xaaladdu dee isbedelayso waxaa la yidhi qof weyne wadkii diin lahaa uu yaqaanaa ayaa waraaq qortay ay kaga warramayso ishan inay leedahay xaaladii adkaa la soo martay inay keligii dhashay inay jeceshahay in iyadoo waxaas caqabada ay jiraan inankeedii maantana gabadh ka doontay ka cararay waxna ay bartay soona buuqan waayey inay weliba leedahay hooyo nolol wanaagsan ku waar hooyo guulayso hooyo waan ku jecelay hooyo waan ku saamaxay ee farxad ku nooloo guulayso cadowgaa nooloo ay ku leedahay bay qortay marka waxay u dhiibtay reer deriska waxaa jiri inankeygii hadduu intaan dhinto oo yimaado haka furna u dhiibi beri dambe islaantii soo booqan weydo de in badan kasoo waadusi wareedhe bal islaantii waa tan dee ku igan weydiye bal muqumadii wax kuigan keen weydiye keeni jirtay ka wardoon gurigii buyo yaroo baaba oo bool yaroo iska baaba'ayo wuu yaabo wuxuu tegay reeri deeska hooyada imado may soo dhawaan baa la way dhimaata inankiiba waraaqdii inalii waraaqdaasi hooyo ku qortay hoo wanan aqoonna warqadii buu akhriyo dee dadana xaaladii ayuu arkay markaa qof weynuu wax bartay oo waxaas markuu arkay dee ishan uu wax ku bikacsanayaba hooyadii yeelatay khalad ku galayna aad dareemi karto markaa dee aada waad uga naxaysa marka halkaasaan anigu maansida ka sameeyey in hooyadu ay tahay qof maxay tahay wanaagsan haliyeeyo dad haliyeeya a dhasha maxay tahay samir badan maxay tahay fool iyo xaalad adag nala soo marta maxay tahay si fiican noo korisa maasa arrimahaasi ka hadlaysa maasadu xidhanaysaa hooyoy macaanay hooygii iftiinkaay hibe eebasiiyaay hawo caafimaaday howlaha daryeeshooy hilaad muuqanaysaay hurdadana ma bogatooy hanaawacan macaanay hilaacii naftaydaay hoobaan ifaysaay hadallada tilmaanta ah middii huraysaay heer sare ku noolow alla hooyo wacanay maxaad habeen waliishoo
هولا لكورنتو مجدي هاباس با اسهريه تشوكتين هادي مدى هالكاتال هولا هاي لودا هارا هاي اكتا انا جاي هاوس الله هويو عني هانا دويلو اوان هاد هويو تريو هاي بدى ادو يشو هاي بدو للي هاي هانتو دريالا مركا هاي بدو يشونا هل يو سمودا كهارا دافا هاي دايما يهيف هاي الكاغا مودا هانا اوسكيليا كنا هاي بوايا الله هويو عني تعاون هديدا هاي بسهل كويال هذا ويها بالمر هوية أتراها الله هوية وعني وين حسوس تهيجلكي هيجلك واحد روا واحد فك إيميل فك مغنيات قيح كريم قف كيد قارو حجي هاي مرجع لكم حيقول شتى هوية أنت نوش هاي قف كان تقول شتى مية لا أقعد قيمة هي دم أقعد لكن ما كدي ما تهوي أقعد قف قيمة هي هوية ولا هاي أنا وارد كل يوم مركز قف أقعد الله هوية وعني وين حسوس تهيجلكي يا هجر بحاجي هورارتي ما صدى هيسير دان لانيمو هو بايد الشيفت هذا هذا الكيس استوشى هذا هيلب كي يشرك هيجيو يدي سهان كيجي يسولاد يقولي هذا هنا كده جهاز عن تلا يوم قمت دين واحد في عنا وسمينا سوكونا حي يسوي كل كبري إذا ما يعني كرين بق سقي كرين شرط الله هو يو عناي أبا الكامي هلي كرو شنا هر اللي موجود هو بان معانو كيف كي الدنيا كهلا تي جاره كهلي لي أبوه ما صار صار كنتي واحد ما صار يوري بشكدي كور رئيسي قصي هذا حمبارسن. كنتي والدك سكستون سنة أنا بركز وجود أمان سنة هنا وعلي ومعلي كريم. فين ما؟ لكن مهمة واحد طاح هذا الكون أقسم. ها. هذا الكون أقسم. هذا الكون سو الصدق ها. أي وحوا. فين ما؟ يعني كنتي طب بدن وين نرد عون دورنا قصة. قصة في العين دورنا. هي قيلة يدوي دري بدورنا. إن شاء الله. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ودكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا